dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya, guddiga maamulka iyo maaraynta arrimaha dhulka ee Jubbaland, hay-adda dhulka dowlad goboleedka Jubbaland, ujeeddo bayaan ku saabsan bixinta iyo sharciyeynta dhulka Jubbaland, guddiga maamulka iyo maaraynta arrimaha dhulka Jubbaland oo ah hay-adda dhulka Jubbaland mas-uulka ka ah, waxay maanta soo saareen bayaan kadib markii ay arkeen baahida rasmiga ah ee ay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Jubbaland u qabaan in la dedejiyo nidaaminta iyo sharciyeynta dhulka. Waxay soo saareen bayaankan. Bayaankii koowaad ee bixinta iyo sharciyeynta dhulka Jubbaland. Kow, hay-adda dhulka Jubbaland waa hay-ad u xilsaaran arrimaha dhulka Jubbaland nooc kasta oo uu yahay. Labo, in degmo kasta oo ka tirsan degmooyinka Jubbaland loo sameeyo naqshad guud, waxa afka qaraad lagu yaqaana master plan. Saddex, in waraaqaha lagu milkin karo dhul kasta oo ku yaalla Jubbaland ay tahay waraaqaha ay dowlad goboleedka Jubbaland u aqoonsatay inay noqdaan waraaqaha rasmiga ah ee lagu lahaan lahaa dhul kasta iyo nooc kasta oo yahay waraaqadahaasoo ah A, warqadda dhul bixinta superloga oo heer degme ah, warqadda milkiyadda title deed oo heer dowlad goboleed ah. Afar, in loo maro bixinta iyo sharciyeynta dhulka nooc kasta oo uu yahay nidaamka iyo xeerkii ay soo mareen guddiga maamulka iyo maaraynta arrimaha dhulka Jubbaland. Shan, in qiimaha sharciyeynta dhulka uu yahay qiimaha taariifada ay soo saartay dowladda Jubbaland. Lix, in qofkii lagu helo inuu garab maray nidaamkii iyo sharcigii loogu talagalay qaadashada waraaqaha milkinta dhulka sharciga laga tiigsan doono. Toddoba, in laga bilaabo nidaamka cusub ee loo dejiyey bixinta iyo sharciyeynta dhulka magaalada Kismaayo, kadibna lagu baahiyo dhammaan magaalooyinka kale ee Jubbaland. Sideed, inay ka bilaabato 12-ka May sanadkan 2018 oo ahayd maalinkii xafiiska dhulka la furay, dhul kasta oo ku yaalla magaalada Kismaayo lagu sharciyeeyo muddo 9 maalmood gudahooda.